محمد قلت قال لمي وي دتك يبا يا له خوله يبا يا له بركد بان كله عودن لي تجي سجيد حلو محمد تجي ما مصر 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 يا يهود بس كل عضي انا وحدان شبوت بس كل عضي يلي من دت الصومالي استقام قايد أنا كوا دت الصومالي ما بوفينا يو شباب كان بوفينا يا يكو كسو دول بوخد لما قبل كتس الصومالي لما حلوان هوا الصومالي way way waxa sheegtay in buu hadlay gobolka tirsan Soomaaliland uu yahay labada beelood ee Islaaniya wax ka soo kala jeedaa qurlugud iyo buu hadlay labaduba sa sheegtay waa Soomaaliland maxaad ku kala taageeraysaa midna aad u difaacaysaa u taageeraysaa midna aad leedahay buufinaya horta markii ugu horeysa ay soo buufiyeen isagu wax shabaab ba ku jirta daawad yar hadda barbarkayga waxa taagan xildhibaan Cabdiraxmaan Suwaara Dahabi oo loo garoon yahay xildhibaan shaar wareen mudan xildhibaan kugu soo dhawaynaya telefishanka caalamiga CBA TV adar wax khald weeye ninna bad ma bixiyo badda ay Soomaaliland leedahay cidna la siin maayo cid alaale cid maalgelin jirtaana ma jirto waxa weeyaan maalgelintu waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ee berbera jooga ee la yiraahdo maxay berbera hadaan leedahay taas uun baynu bixinna taasna waxa weeyaan waxa bixiyay madaxweynihii hore gol ayuu soo mariyay waa hartaad badan baa laga galay markii dambe meel wanaagsan baa la isla dhigay laakiin ninkani wuxuu doonayaa bad ciidan buu samaystay ciidan badeed ayuu samaystay yuu samaystay ma baddayda yeeli maayotay bad aanu lahayn ciidan hadduu maalgelin baan wadaa dee ma aha waa ciidan buu keenayaa meesha mana yeelayno saas weeya runtiisii horaa horreysay ciidan buu samaystay badeed xaguu samaystay matayd uu samaystay ilac buu samaystay dee ma ogolin ma yeelayno taa maalgelin baa ma yeelayno ma yeelayno dowladda horta mar hore ka hadli doonta hadaa leedahay aniga ina biba khalad baan ku hadalnay dowladdu way ka hadashaa marka hore waxay doonaysaa laakiin halkii uu ka hornacay baa anaga ka hornacaya waxa weeye la maalgelin maayo Itoobiya loo maalgelin maayo la dooni maayo inuu maalgalo bad runtiisii hore horeyso ciidan buu wataa badan yaa hataa bado iyo taajabuuti ay isticmaalayaan turka keenay saddex daarood oo ku dhameeyo muslimiinta ku caawinayo waxaan toos u gelin ma masar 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 iyo yahuudi ba isku dhacday annagu xidhan jabuuti isku dhacno yeeli min dad Soomaali isagaan ka haysana maanta isagaan Soomaali ka haysana waa odag iyagii isagaan joogna waan ognahay inay weerar soo qaadeen laakiin ciidan baa dee jooga ciidankaasi waxa weeye waa ciidan nabad sugida oo marya cadax dadka qaar baa waxay u dhageen macuusaali ma waa ciidan nabad sugida waxa loogu talagalay inay warka sheegaan inay dagaalamaan inay meel uba karaan ayaa lagu kuwaasaa dacaabiyaya daaleer ana la buufin doona oo maxaan ugu dagaalami waay dadkaygi baa yaale xoolahaygi baa yaale barkad baan ku leeyahay coodan le waa tegaya xildhibaan mudane ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland wuxuu madaxweynaha Soomaaliland ku eediyey ama uu sheegay inay sharci darro tahay inuu taageero ciidamada ka dagaalamaya degmada Qurlugud oo deegaankooda difaacaya xildhibaankaasi maxaa saad warataa hadalkiisa marka ugu horeysa anga horta xildhibaanka hadalkiisa dooni aan maayo laakiin waxa weeye ciidamadu waa ciidamo nabad sugida oo dharcada hargeysay joogan waa dhar cadso moogid taana way joogan saasay ku dagaalamayaan ruux ciidan oo ciidan dhar cada madaxweynuhuna afkan buu diiday inuu sirtiisa sheega annaga sheegayno waa nabad sugid weeye buu hadlay ma gobol ka tirsan Soomaaliland ba xildhibaan hawa Soomaaliland way way waxa sheegtay in buu hadlay gobol ka tirsan Soomaaliland uu yahay labada beelood ee Islaaniya wax ka soo kala jeedaa qurlugud iyo buu hadlay labaduba sa sheegtay waa Soomaaliland maxaad ku kala taageeraysaa midna aad u difaacaysaa u taageeraysaa midna aad leedahay buufinaya horta markii ugu horeysa ay soo buufiyeen isagu wax shabaab ba ku jirta aan kuwa dad Soomaaliland ma buufinayo shabaab kan buufinaya iyo kuwa kusoo duulay inay ciidamada ka dagaalamaya buu hoole ee degmada Qurlugud iyaga ka dagaalamaya Al-Shabaab yihiin mudanaa tahay xildhibaan baa tahay maxaad ku cadeynaysaa waxaan ku cadeynayaa daa Cabdiraxmaan Madoob ahayeen Al-Shabaab oo kan waa ciidankiisii
حلب أقول جورتي بعد هاي مدن جورتي بعد هاي وعيال بعد هاي أنت بدن وحال أركا ضوح بوفينية ضوح حريانية ما دام النبضات ما دام أضي وعيال أو النبضات هاي ما حيت بوفين تاس هذا مركا جهر إذا وحن بوفينية وحي سومال لعب الدقال كل كذا كوا بوفينية النبضات أميكا حلو waxa jira xeer ay soo saxiyeen golaha wakiilada Soomaaliland oo golihiina hor yeela markii xeerkaasi soo dhawaadaan saxintiisa golihiina fasax baa la galiyay hadana dib waxa loo sheegay in golihiina fadhi aan caad ahayn ay isugu imaanayaan bulshada Soomaaliland aad bay idin ka warsugaysa aad bay idin sheegaysa maxay tahay sababta aad fadhi caad aan caadi ahayn taas ugu timaadaan aad xeerkaasi waan saxin laadiin marka ugu horeysa in aanaka goorta hadaanahay لور هورود بان كوك مغن هاي او ان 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 دلك كودنا ان ان كا تشوك قد يا تشوك تدا تشوك حير كان انكو الفتح قاتبي كانين وقت يدي ساعد يدان انكو برابي ان حير كا وي ما انت هوري مركي حير كي هور فسح بالي دنقلي كنا فسح بالي دنقلي تد بدن وحيس ويدين يقول لها قورتو dad badan waxay isweydiinayaan golaha guurtida khilaafka dalka qiimo ka qaadanaya maye maahe waqtigeedii baa dhacday in fasaxayagii baa galay ay ku soo beegmay wax kale ma jira anagii kuwaas aan kala shaad baan wakiilada iyo anagoo fasaxayagu waa wax xadidan oo tagayna waa soo noqoyna iminka weygan baan soo noqoyna hadda leera masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121